kulankan oo si wada jir ah ay u soo qaban qaabiyeen guddiga u ololeeya xaqiijinta iyo qoondada haweenka ugu yaraan 300 ee baarlamaanka federaalka iyo wasaaradda haweenka galmudug ayay magaalada dhuusamareeb uga qayb galeen haween ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo kan galmudug tira musharaxiin haween ah iyo xubno ka socda ururada bulshada rayidka ee u dooda xuquuqda haweenka ugu horreyn agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka galmudug maxamed cali alaale ayaa furay kulankan isagoo ka waramay galmudug iyo kuraasta haweenka ilaa iyo haatan la doortay dadaal badan ay wasaaraddu samaysay runtii waqtigii la soo dhaafay wax badanna waa u qabsoomeen wax badanna weli way rajaynaysaa insha allahu kariim focuska iyaga hadda 4 kursi ee halkan ka hartay dhuusamareeb iyo inta gaalkacyo jirta waaye haddii ilaahay yiraahdana waxaan ballan qaadaynaa intii taraanka iyaga ah ee aan dadaali karno inaan ku dadaalno inay gabdhuhu soo baxaan haddii ilaahay yiraahdo sidoo kale qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo isugu jiray musharaxiin haween ah iyo qaar ka mid ah haweenka u ololeeya bulshada rayidka oo fursad la siiyey ayaa bixiyey talooyin ay ku adkaynayaan baaqida socda ay ku wajahaan madaxda soomaalida si ay uga dhabeeyaan qoondada haweenka tartamaya qoondada hadda gabdhaha hadda gaalkacyo mudan madaxweyne muna madaxweyne madaxweyne qoorqoorow nadhaafsiisa anaka daanaha kuwa dhuusamareeb yiileen waxaan kaa codsanayn inaada faragelini gabdhaha oo gaalkacyo gabdhaha gaalgacyo 11 kursiyaa taalo mudan madaxweyne waxaan kaa rabnaa haddaad 4 aan ka heli karin meeshaas 5 waad iska rabi laheen waa waxaan jecelnahay dreamkeena waa haddaan heli karin 4 gabdho inay ka soo baxaan 11 kursi aan gacmaha isqabsanno midnimo aan samayno haddaan midnimo samayno waa ka soo bixaynaa madaxweyneyga aan jeclahayna qoorqoora waxaan leeyahay gabdhaha u heli maanta aday gacanta aada ku jirtaaye 13 galmudug oo taala gaalkacyo u heli gabdhaha ilaahay aynugu dhaariye in waxa aan rabna aan raadina iska daaye 10 gabdhaha oo ku fadhiye galmudug waxaa loo bedelayaa inay noqdaan ee rag marka masiibadaas ma aha mid aamusaysa annagana waan u taagannahay aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta meesha fadhisa dhibaatadii dhacdana in la xallin doonaan rajaynayaa caanihii daatay dabadooda la qabtaa yaryar waa mahadsantihiin ugu dambeyn batuule sheekh axmed kabale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ahna gudoomiyaha guddiga xaqiijinta qoondada matalaada haweenka ee golayaasha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa si cad u dul istaagtay in galmudug ay hoos uga dhacday qaybtii la filayay ee qoondada haweenka ka soo baxay labada aqal 20-ka waxay ahayday 6 inay ka soo baxdo 2 hal ku dar ilaa 7 ilaa 8 inay ka soo baxdo dhuusamareeb kuraasta taalla oo 26-ka waxaan ognahay 3 unbaa hadda gacanta lagu hayaa welina laysma gaarin oo maaragtay hawshii waxay u badatay dhinacii doorashada u badatay waxaa soo haray waa nambar yar berri waxaa soo bixi doonaa biidnillah 3 kursi waxaan rajaynaynaa mid baa gabara oo kursigeeda la xaqiijiyey inuu gabar yahay markaa dhuusamareeb 4 gabdhoodaan ka haynaa meeshii laga helay 8 gabdhood inay ka soo baxda caasimada galmudug cabdullaahi warsamo roble warbaahinta qaranka dhuusamareeb